برلمانka dalka Itoobiya ayaa waxa loo gudbiyay heshiis uu raisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu la galay wadamada ay jeerka yihiin isla markaasina ay macaamilka iyo wada shaqaynta dhow ay ka dhaxayaan hadaba heshiisadaasi loo gudbiyay baarlamaanka wadanka Itoobiya ma kamid tahay heshiiskiisa afkarada dhammaan wada gaaray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya warbixintan ayaa daawad yar ku soo koobnay markii hore soo dhawaada baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa si rasmi ah loo gudbiyay afar heshiis oo raisul wasaaraha dalka Itoobiya uu la galay afar wadan oo macaamil dhow ay wada leeyihiin dowladda federaalka Itoobiya warbixintan waxay si toos ah ugu dul istaagi doonaa afartaasi wadan ee loo gudbiyay baarlamaanka wadanka Itoobiya heshiisadii uu la galay raisul wasaaraha dalka Itoobiya wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Itoobiya oo hortagay baarlamaanka wadankaasi Itoobiya waxa uu gudbiyay heshiisyada dowladda federaalka Itoobiya ay la soo gashay wadamo kale kaasi oo sida sharciga dowladda federaalka Itoobiya u dhigayo inay xukuumaddu marka heshiisadaasi ay soo gasho ay soo hormariso baarlamaanka wadanka Itoobiya si uu baarlamaanka Itoobiya u ansixiyo heshiisadaasi ay wada gaareen dowladaha heshiisada la soo galeen waxaana uu wasiirka cadaaladda Itoobiya uu baarlamaanka dalka Itoobiya u sheegay inay heshiisada soo galeen wadamada ay ka mid ka yihiin Koonfur Afrika, Botswana, Koonfurta Suudaan iyo China kuwaas oo heshiisada dowladda federaalka Itoobiya ay la gaadheen wadamadaasi ay ku saabsan yihiin ilaa Itoobiya afartaasi wadan ay u gacan geliso eedaysanayaasha u dhashay wadamadaasi ee ku xidhan dalka Itoobiya sidoo kalena afartaasi wadan muwaadiniinta u dhashay dalka Itoobiya ku xidhan loo soo gacan geliyo dalka Itoobiya sida uu wasiirka cadaaladda dalka Itoobiya uu baarlamaanka wadankaasi Itoobiya uu ka sheegay isla markaasina baarlamaanka wadanka Itoobiya uu sidaasi ugu soo gudbiyay heshiisadaasi ay la gaareen wadamadaasi waxaana sidoo kale heshiisadan ay wasiirka cadaaladda dalka Itoobiya u soo gudbiyay baarlamaanka wadankaasi Itoobiya ku lifaaqan uu wadamadaasi ay kor ku soo sheegnay qaarkooda ay noqonayaan mid ay macaamilka iyo cilaaqaadka labada wadan ee Itoobiya iyo wadamadaasi ay sii xoojinayaan isla markaasina ay maalgashi ka samaysanayaan wadanka Itoobiya halka dowladda Itoobiyana ayaa sidoo kale wadamadaasi iyaguna ay maalgashi ka samaysanayso waxaana hadda si weyn loogu dhagtaagayay in baarlamaanka wadanka Itoobiya la horkeeno heshiiskiisa afkarada dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waasi oo qalinka ay ku wada duugeen raisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biix Cabdi waxaana la filayaa in dhowaan baarlamaanka dalka Itoobiya iyo xukuumadda Itoobiya ay horgeyso heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaana baarlamaanka dalka Itoobiya laga filayaa inay markiiba qalinka ay ku duugaan heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya maadaama dowladda federaalka Itoobiya rajay in badan ayna u leysay si rasmi ah raisul wasaaraha dalka Itoobiya uu guuleystay kaasi oo ahaa inay dowladda Itoobiya ay hesho badda iyo dhul ay ka dhigato saldhig milatari isla markaasina dowladda federaalka Itoobiya ay ka mid noqoto wadamada maamulaya badda case walow heshiiska in safkarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu ku xidhan ka abuuray wadamada geeska ayaa balse waxay u muuqataa inay labada wadan heshiiskani wada gaaray ee Soomaaliya iyo Itoobiya aanay dhag jala qusinaynin dhibaaqyada ka soo yeedhaya beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada geeska daamo labada wadanba iyagu ay si gaar ah u danaynayaan heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen kaasi oo wadan walbaaba uu ka dhex arkayo heshiiskaasi dantiisa dhanka Soomaaliland ayaa iyadana waxaa laga filayaa inay dhowaan marka heshiiskaasi safkarada ay si rasmi ah qalinka ugu kala seexdaan raisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweyne Muuse Biix Cabdi in iyaguna ay horgeyn doonaan baarlamaanka Soomaaliland si baarlamaanka Soomaaliland uu ansixiyo heshiiskaasi ay wada gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya.